horta badanaa ba hadlaha uma baarasirtaya bicos haddii aan la hadla way caashaqayaan bad laakiin adiga una boona fartuumo waan iskaa baraya waxaa taa ina nasiib badan waxaan ahay nin balaaya boqol ninoo warma haysta biyaha u kaban maayo beriga carabta yuhuudda ay burbusheenna anaa keenay balaynkii baarleef ay ku jabsheen weerarkii barqadiina baylood baan ka ah waxaa aad moodi bidaartana ceel baasiinoon xukumaayabaa bumba ay ku rideen haddii ay bug tidhaa dunida eebba ballaarsha way bas beeri lahayde anigaa ka badbaadsho ku diimeeya naftayda baaruuddi qarxanaysaa iga leefta bartaa kan yuusi may ahayd allaile waa kaa muuqata biladahaan arkaysana ha u qaadan bilaash waa baawaraan dadka dheera ma garan bayruud baan deganahay jarmalka bariga booqasho aan ku maraayay shalay goor barqinkiiyaan ka soo duulay berliin shalay goor barqinkiiyaan ka soo duulay berliin boqorka feerka adduunka iyo cali kaley baan ballanoo bisha tanaan u ciyaarayna aniga dowladday bariday oo tidhi barihiisi ha la raadsa ninkii waxbare ha la raadiyo anaa waxbare cali kaley aniga lafteedaa baray oo haddaad nin buruug iyo burjigaala tahay maxaa taada biyoyo bistaa hoos geliye ee taariikhdaydii baa badatay oo baashash qaadin la waayay waxaa la yidhi dharka ha lagu qoro markaasaa la yidhi muxuu dadku xidhan hadday taariikhdaadu badatay oo adduunkao dhan laga baahayay maxay b b c du u sheegi weyday bobson warihii baa ka bukooday oo waana jiran yahay anaaba shalay maqlaya khudbadda inuu akhriyaye ee warka sheegayay maqsi aan kuu sheego horta labadiinuba waad icasuumantihi labadiinuaanaad icasuumantihin labadiin waayahay goormaan casuumannahay waa saacad madee horta bisha lay heli doono boostada idin waraysan badanaaba hablaha adugu daaduma baarasirtayda laakiin bisha la heli doono boosada idin waraysan oo si kale laguna heli karo layma heli karo oo maxaad noo casuumta haddaan lagu heli karin ka noqo